فيديو جن وحن كيجا لنا وحلو يقن acceleration وحن كسو جرنا فيديوهاش تحناها وحن كيجا لنا kinematics إيو mechanics إيوس حبكي عن كبران كرنو حبك لو describe غريو يشكتد motion ك motion of objects مركا وحقا لو كسو هذا نسكالا إيو vector quantities فيديوهاش عرب تفضل نص فيري هدي أي وحياة لها سكالة كسينيهين سكالة هي بكتا وحييهين حكو جيران playlist ايكن او يشكتد kinematics عنو بحي اوكي acceleration عن كهلين مانتا مركة acceleration و كتام التقانين كلي في انجريسي هانا وحلو يقانا يعني واحد مركو قاد الصعود ونخص الصعود ايو على acceleration وسميه accelerated ودك دقي ودقصدي وحساسة بدنا سعود كي سفرت يوم قفكم مركو دقلاغا سمينا يا لغة المعمى يشكل acceleration واللغة الإنجليزان لكن في سيكس كمركي اللي جوغو يكدو انتهي مركي كوباد acceleration و vector quantity ويان مركا vector quantity سان هورو سو شاكني وحاويان كليتا vector quantities معناها وحان كهاللين و direction يوس magnitude كيدا و quantity ياش مركي اللي describe غرينا يا لغو describe غري direction يو يشكتد يو size code direction كو سامين يا سيدان سو شكني مركي acceleration واساس مركي هدي ان يدا define غرينا وساني نقونيسا acceleration وحاوي و the rate at which rate مركي وحاوي و the rate ك at which an object changes velocity. واردك او سكوب بدلو velocity كا او object او كسعودو. ما اها speed يا و velocity. سو ميدان غرن؟ مركا velocity يا ينكا هلينا. velocity غاري كا مركا يسبدشو. ما يشكتد moving object او object او سعودو. velocity كا مركا يسبدشو حاندهن acceleration ايا داي. سو ميدان غرن؟ مركا acceleration wuxuu dhacaya velocity markay isbedesho ama korbay u kacday ama hoos bay u soo dhacday markaas waxa la dhahaa acceleration ayaa dhacay samaydan garan marka waxaanu daqaadanayna wax loo yaqaan shifted acceleration markay tahay constant iyo markay tahay changing bal hadaan qaadano acceleration markay tahay constant iyo markay tahay changing okay hadda accelerating markay change gareeyayso fiirsada accelerating markay constant tahay baan ka wada constant acceleration marka intana waxaan u qorayaa time ka intana waxaan u qorayaa velocity طبعاً waad graph garayn kartaa graph ahaan waad u sawiri kartaa laakiin hadda anaga tabular form aan ka dhigayna si ay u fududaato marka time ku markuu yahay 0 velocity gun of course waa 0 time ku markuu yahay 1 kasoo qaadinay tahay second inta time ku kusoo second velocity na ay tahay meters meters per second sorry meters on wrong karto wa meters per second okay marka time ku markuu yahay 1 second velocity gana waxa weeyaan waa 4 meters per second time ku markuu yahay 2 velocity waa 8 meters per second time ku markuu yahay 3 second velocity waxa weeyaan waa 12 meters per second time ku markuu yahay 4 second velocity waxa weeyaan waa 16 meters per second marka sumaad aragtiin haddii fiir sidii waxa weeyaan afar unba markasta hal minute ay ku darsanto markasta hal second ay ku darsamo waxa weeyaan velocity gu waxa ku kordhay afar afar meters afar baa ku kordhay marka waxa noqonaysa 4 meters per second baa ku kordhay sumaydan garan marka acceleration information waa constant waxa weeyaan darto waan calculate garin karnaa oo hadda waxaan sameyn karnaa in aan raadino acceleration waxa weeyaan waa un final velocity waxa laga jaraa initial velocity marka sa daragtiin waxa weeyaan inta acceleration waxa weeyaan
waxa weeyaan ilaan 4 baa ku darsamaysa marka waa 4 meters per second 4 meters per second all over 1 ejected 1 meter per meter per second per 1 second ana halkii second ba acceleration ku gaari wuxuu soconaya 4 meters per second marka acceleration ku hayso baxaysa 4 meters per second squared adoo qori kartaa sana adoo qori kartaa masan 4 meters per second squared soo midan gar marka macnaheedu waxa weeyaan halkii second ba gaari wuxuu soconaya ejected wuxuu ku soconaya acceleration ah 4 meters per second squared macnaheedu ma inuu ku soconayo 4 meters per second gaariga waa direct velocity gaas is bedelaysa laakin rate ka isku bedelaysa velocity ayaa waxay tahay 4 meters per second squared waa constant isma bedelaysa taa markii acceleration ku yahay constant laakin markuu ku acceleration ku is bedelayo oo ay tahay changing way ka duwanaanaysa okay changing acceleration markaan joogno sana inqonisa time markuu 0 yahay velocity ku waa 0 time markuu yahay 1 velocity ku kasoo qadanay tahay 1 time markuu yahay 2 second velocity ku waxa weeyaan waa 4 time markuu yahay 3 velocity ku waxa laga yeebinay tahay 5 time markuu yahay 4 velocity ku waa 7 so markaan pattern ku saxma sumayna gar marka velocity way isbedbedelaysa laakin waxay isku bedelaysa si constant isku bedelaysa si change isku bedelaysa marka hadda acceleration markuu saas kale ay tahay acceleration marka waxa weyn way change way isbedelaysa oo waayo hadda rate ka uu isku bedelayo velocity datan rate ka isku bedelaysa velocity waxa weeyaan way kala duwan tahay oo markii koobaad 0 bay ahayd haddana 1 meters per second bay noqotay haddana hal second kadib 4 ay noqotay haddana hal second kadib 5 bay noqotay haddana sumar marka way isbedelaysa oo markii hore waxa ku darsantay hal markii labaadna waxa ku darsantay 3 markii labaadna markii kalena waxa ku darsantay markii saddexaadna waxa ku darsantay hal haddana markii afraadna waxa ku darsamay 2 sumar rate ku isbedelaysa sidii tii hore oo kaliya tahay 4 ku darsamaysay maaha marka tan waxa weyn waa changing acceleration weeyaan oo acceleration ku ma sugno oo constant ma aha. Okay. Marka average acceleration waxa laha ayaa jirta. Average acceleration. Macnaha gaari baa socday ama bax baa socda. Object baa socday. Object gaa darti inaad raadisid. Average acceleration kiisa. Marka waxaad sameyneysaa speed ki ugu dambe velocity ugu dambeysa soo qaadaysa waxaad ka jareysa velocity ugu horeysay kadibna waxaad u qaybinaysa time key marka waxaa lagu helaa average acceleration kaas waxaa lagu helaya haddana soo gaabino average acceleration waxaa lagu helaya average velocity ejected final velocity minus initial velocity loo qaybiyay time taken divide by time time kiis ku qaad marka unit ahaan hadii aan soo fudaydano waxay noqonaysaa sida tan oo kale final velocity hadaad soo gaabisid v oo kale initial velocity hadaad soo gaabisid u oo kale divide by time oo t marka intan waxay ku siinaysaa ejected average acceleration ama acceleration basically so ma nagar average waxa loo leeyahay waxa laga soo qaadaya in ejected raadinaysid mathalan jaani oo kale safar oo kale ama maanta dhan baa laga yaabaa objectigan inuu socday ama muduu socday marka waxaa la rabaa in acceleration ka adeeshid average kiisa marka aad samaynaysaa key velocity ugu dambeysay waxaad ayaad soo qaadaysaa waxaad ka jaraysaa velocity uu ku bilaabay kadibna waxaad qaybinaysaa time soo midan garan marka cilmiin formulada waa midaas baadkaada ugu dambeeya aan ku daro waxa weeyaan waxaa loo yaqaano positive acceleration iyo negative acceleration
because acceleration ku wuu kordhi karaa constant, yani waxaan ka wadaa acceleration ku constant wuu noqon karaa, change na wuu noqon karaa, positive na wuu noqon karaa, negative na wuu noqon karaa. Marka qaybti positive iyo negative ayaan idinku tusayaa. Okay. Marka hadda positive aan ku bilaabayna, positive acceleration kasoo qaad waxaan haysanaa object socday, object oo moving aha. Marka tan ay ahayd yani table ka time ka iyo velocity is intay kala ahayd time, tabaan time ku second ku socdo iyo velocity kasoo qaadanay tahay meters per second. Okay, marka time ku markuu yahay 0 1 2 3 aan hayna ila iyo 4, marka velocity waxay kala ahayd 0 2 4 6 8. Somartin, marka waxa weeyaan waa positive acceleration aan dhihi karaa middatan. Iyadana haddana waxa weeyaan waa constant acceleration, sababto constant ay tahayna waa aragtayna velocity waxay u dhexeeya 2-2 soo ma 2-2 u dhexeeya. Marka accelerationku waa constant oo waxay ku socotaa acceleration ah 2 meters per second is shifted 2 meters per second squared. Lakin sidaad ku shifted acceleration ka ku calculate gareyn kartaan in tusaya hadaan ka soo qaadna meeshan hadaan ku calculate gareyno ina marka ka soo qaad maxaan dhahnay acceleration maxaa lagu helaa acceleration acceleration waxa lagu helaa final velocity oo v un soo gaabinayna minus initial velocity oo u ah all over time soo ma initial. Marka velocity-gi uu ku bilaa final velocity-gi sameeqa ahayd waa 8 soo ma 8 bay ahayd 8 kasoo qaada kadibna waxaan ka jarayna initial velocity. Initial velocity waxa weeyaan waa 0 balku markuu bilaabinay 2 waxay ahayd 0. Marka hadana waxaan u qaybinaynaa intiba waxaan u qaybinaynaa total time kii qaadatay oo ah 4 second. 4 second uu baalka dhisoday 4 second. Meeqa ku soo baxaysa marka? Waxa ku soo baxaya inuu gaari ku socday 2 meters per second square. 2 meters per second square. Soo maydan garan. Marka tani waa positive, sababtay positive tahayna waa aragta hadda calculation ka markaad samaysid wax ku soo baxay positive number ku soo baxay. Soo maaragtiin positive number ayaa noo soo baxay, marka waa positive acceleration, waa positive acceleration. Haddana waxaan qaadanaynaa tusaale kale oo negative acceleration ah. Negative acceleration marka tusaale aan qaadano timeku waa isla sidiis aan u daynaynaa, velocity kasoo qaadanay tahay 8 6 4 2 0 kasoo qaad gaarigan experiment waxaan bilownay ama timeka waxaan bilownay inaan record gareyn gaarigu hore u socday, laakiin gaarigu waxa weeyaan waa gaari rabay inuu muddo kadib uu istaago. Marka 0 meters markii aan bilownay experiment kasoo qaad 0 meters markay ahayd 0 timeka gaarigu waxa ku socday 8 meters per second, kadibna 1 minute markii gaartay 6 meters per second ku socday, haddana 2 minutes 4 meters per second ku socday, 3 markay ahayd 2 4 markii noqotay gaariga velocity-gu waxay noqotay 0 oo wuxuu noqday gaari istaagay. 0 meters per second macnaha waa rest, wuu istaagay. Marka gaarigan wuxuu ku socdaa hadaa u fiirsatiin waa negative 2 way soo maartiin. Gaarigan wuxuu ku socdaa acceleration kiisu waa constant tabcan oo waa negative 2. Ilaa velocity waxa isku bedelaysa by negative 2 meel kastaba. Negative 2 meters per second squared. Lakin waan calculate gareynayna. Marka hadaan rabno inaan calculate gareyno, waxa ku soo baxaya acceleration in lagu helo final velocity oo v ah laga jaray initial velocity oo u ah u qaybi time kii wada qaadatay. Marka v
final velocity waxa weeyaan waa إبر لان gaariga markii ugu dambeysay velocity ugu socday 0 ah kadib waxaad ka jirtaa initial velocity oo u ah marka initial velocity marka maxay ahayd ilaa initial velocity waa velocity go ku markii ahayd uu ku bilaabay 8 weeyaan 8 kaasan soo qaadanayna marka inta ku qor kadibna waxaad qaybisaa time ka t time ku marka waa meeqa time ka dhana waxa dhan qaadatay waa iska 4 marka negative 8 divided by 4 waxa ku soo baxaya waa iska negative 2 waa negative 2 meters per second squared waa acceleration ka aan inta ku helnay oo ah negative 2 meters per second squared tana طبعا هذا example هذا تنا قاعدنا هنا constant acceleration ويان و constant لان كي هرنا 2 بونسي كان 2 حتى هذا تفيرسد velocity انت كو اسبدريسن واتو لكن ما بدنا وحويان اما the real world بدنا وحويان changing ويان changing acceleration ايا دعادة change مركي دعادنا وحويان اسلا فوامي لاتون باستعمال اسا final كي قدن بي ايو حد كجر اسا initial velocity كدبنا حدو قيبنا اسا time sidaas ayaad helaysaa haduu value ku soo baxo answer haday ku soo baxday negative time marka waa negative acceleration waa negative hadii ay ku siiso positive answer marka waxa weeyaan waa positive acceleration asaasad ku kala ogaanaysa waxa rajaynayaa inaad ka faa'iideysateen.